daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee telefishinka Star TV waxaa lagu wargelinayaa in dhawaan uu soo gali doono wareysi gaar ah oo aan la yeelanay wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wareysigan oo dhinacyo badan taabanaya ka filo dhawaan telefishinka Star TV. Wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya mudan wasiir, in dalka la dhiso waxaa ka horeeya in dadka la dhiso. Ma muuqataa in kaalintii aad arintaa kula haydeen ka wasaarad ahaan aynu muuqan? Maxaad ka wadaa taas? Siisan muuqan, waxaan muuqanin. Macnaha in dalka la dhiso waxaa ka horeeya in dadka la dhiso. Waa saas. Dadka in la barbaariyo waxbarashada oo lagu wacyigeliyo. Marka kaalintii arintaa aad kula haydeen inta badan waxaa laydinku dhaliilaa inayna muuqan. Bal maxaa halkeys wax si ka yihiin baasnaad? Noo sheeg dhaliisha gaarka hoon lagu hayo. Anaga waxaan aaminsanahay wixii nala soo idmaday oo ah ujeedooyinka waaweyn ee waxbarasho ee dalkan laga leeyahay oo ah in sanadkii aan joognay wasaaradda waxaa noo qabsoomay waxyaabo aada u waaweyn. Haddaan isleenahno ha laga sheekeeyo wixii aan sanadkaas soo qabanay haddii laga soo geliyoobi laayo. Marka waa inaan waxun ka sheeg sheegnaa. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn aan rabno inaan ka xusno waxaa weeyaan manhajkii waxbarashada qaranka ee midaysnaa oo aan daah furnay oo aan dabaqaadiisii iyo qoraalkii buugaagta aan maanta ku jira. Taas waxay ahayd deeqaha waxbarashada ee la idinku deeqo ka dowlad federaal ahaan sidee baad u qaybsataan maamulada dalka ka jira? Deeqaha waxbarashada waxaa loo qeybiyaa horto lagu saleeyaa ama lagu qotomiyaa tirada ardayda maarkaysa gobol walba ama dowlad goboleed walba uu haysto iyo deeqda ayaa laysku qeybiyaa. Marka qaab boqolley ayaa loo qeybiyaa. Taas macnaheeda waxaa waaye gobolka ama maamul goboleedka ama meeshii tirada ardayda ka soo baxday ay ugu badan tahay waxay helaysaa qeybtii uga soo aaday deeqda waxbarasho. Taasoo ah haddii mathalan gobolka Banaadir uu 70,000 oo arday ay ka baxday, gobollada kale oo idilna marka la isku daray ay 30,000 ay ka baxday oo 100,000 ay tahay ardayda soo qalinjabisay, deeqda waxbarasho aan helnayna ay tahay 100,000. Macnaheedu waxa waaye gobolka Banaadir waxay lahay 70,000, inta kale marka la isku darna waxay lahay 30,000. Marka qaab boqolley ah oo formula aan leenahay ayaan ku qotominaa. Marka wax cabashiina kama timaadaad leedahay oo maaragtay saami qaybsiga arintaas oo dhinaca maamulada la xidhiidha? Saami qaybsiga arintaasi waa arin maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen oo ay yiraahdeen saan waxaan moodna xaq inay tahay, annagana aan ku waafaqnay in markaysa saas aan wixii aan keena aan ugu qaybino. Marka waa arrin maamul goboleedyada ay raalli ka yihiin oo ay nala tahay inay cadaalad tahay. Waan gartay mudan wasiir, dalkan burbur badan buu soo maray, sharciyadii dalku wax badan baa isbedelay. Bal sharciga waxbarashada ee dalka ma la sameeyey? Haddiise la sameeyey, ma la horgeeyey baarlamaanka iyo golaha xukuumadda? Su-aashii ugu horreeyeen ku weydiiyey waxqabadkana waa dabcan qayb ka mid ah igu soo dartay. Marka bal arrintaa bal mar kale igu noqo. Sax, sharciga waxbarashada dalka kan asaasiga ah iyo kan tacliinta sareba waa la soo diyaariyey, wadatashi badana la geliyey oo dhammaan bahwadaagta waxbarashada markay noqoto heer gobol iyo markay noqoto bahdwaag.